ما شاء الله بارك الله فيك شيخ أبو طلحة إلهي سبحانه وتعالى هكو بركيو سيفي عم بعض ولك شيخنا الفاضل واللي بوضع موسرن كايان تشوغنو سقال تشيري سيدي تشيرو حضرتك سابوي فراني وحكي الفران اللي يرادو maxaan ku irahdaa iyo ka dul wareegaya marka ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhiga haddaynu u galno saa'ilkan kale raadiska ah waa gabar weeyaan waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekha aad iyo aad baan u salaamayaa walaalahana aad iyo aad baan u salaamayaa sheekhawana waxaan kaa codsanayaa bay tiri inaad iigu ducayso inaan helo sawj wanaagsan oo aan ku dego waxay tiri talada aan raadinayaa waxay tahay waxaan guursaday 3 nin oo hore nin waliba marka uu guursanayo aad buu iigu hawan yahay xoolo badan ama yaradna waa uu iiga bixiyey laakiin mataqaanaayey jacaylkaas badan ee ay ii qabaan haddiiba waa uu yaraadaa kadibna mataqaanaa waan kala tagnaa bay tiri wax iga khaldan ma aqaan bay tiri waxaan ahay qof mataqaanaayey u dhashay quruxdiinna leh waxay tiri nimankaa hore ee aanu soo kala tagnay awlaad baan u dhalay bay tiri kulligood oo 4 carruuraan haystaa waxay tiri markaasi cilladdu ma anigaa bay tiri ma carruurtan kale nooca ah bay tiri maxaa iga khaldan bay tiri sidee u helaa mid 3 sano ka badan aanu isqabno ila tali bay tiri abudalxow ina soo duceeya falyatafadal mashkuuran wamaajuuran الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد horta cid kasta oo السؤال soo qorto oo salaan soo raacisa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سائلتني 3 nin baan horay u soo maray 3duba markay i guursanayaan way ii hanwan yihiin kadibna xubbigii iyo jacaylkii baa hoos u dhaca qurux iyo diinna iguma yaro cilladu iyo mishkiladu xaggee ka taagan tahay ijtihaad iyo dadaalkayga aqoontayda iyo intaan macrifo qoys u leeyahay horta mid waa qado iyo qadar xugun alla uu qoray lama dhaafi karo ilaahay baa arrinkaa iska leh tabaaraka wa tacaala xikmada ku jirtana asagaa garan asagoo hal nin kugu baaqi yeeli kara tabaaraka wa tacaala adigoo gabar yara inaad 4 nin isu marto waxa weeyaan horta marka koowaad horta xugun iyo qadar alla waa inaad rumaysan tahay marka labaad waa imtixaan waa lagugu imtixaamayaa walcaaqibatu lilmuttaqiin laakiin gebagabada dambe markaad sabarto ood ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba iskugu dhiibto ood u hoggaansanto marka dambe xeelada salkeeda malabka yaalla ayaad soo qaadan doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala dhacaanadan kala duwan ee awlaadda kala duwan ka imaanayana si ay kuu kala anfici doonaan iyo xikmadoodana ilaahay baa garanaya qodobka horey baan u tilmaamay amaa maxaa igu dhacay maxaa iga khaldan adiga xaggaaga dib isu eg ma laga yaabaa in aad xanaaq badan tahay ma laga yaabaa inaad cadho badan tahay waxaa laga yaabaa inaad booddo leedahay dumarka qaar baa booddo leh islaanta booddada leh hadduu ku soo hagaaga nin dabiicad adag waxa weeye reerkaa waa dumaa hadday cilladu ay xanaaq badan tahay ood cadho badan tahay horta cudurka adaa isyaqaanee dib u fiiro iska daawe waxaa laga yaabaa qof inuu kibir jiro dadka waxaa jira qaar kibir badan oo haddii wax la dhaho ma anaa saas i leedahay ma anigaaba maanta saa i dhihi ma anigoo ila hebela maanta saas i leedahay hadduu cudurkaa jirana qalbigaaga ka tirtir oo waa cudur khatar oo reer buu kaa dumin karaa haddaad anaaniye tahay bal fiiri anaaniya aniga ayo cudur kasta oo kugu keeni kara reerkaaga waxaad dib u fiirisaa ee gaarinimadaada iyo qaabka aad guri u maamulatana bal iyadana si wanaagsan u eeg ma qancisaa ninkaaga xataa gogosha eeg ma qancisaa ninkaaga gogosha ma ku qancisaa nimankaaga cuntada ma ku qancisaa nadaafadda ma ku qancisaa hadalka macaan ma ku qancisaa kolba 4 nin oo mid walba haysta gabar qurux badan
nadaafad cajiib badan cunto kala duwan hadal macaan cibaado toosan anuu ninkaa meeluu u socdo ma garanayo hadduusa meesha labadii qodobeen hore u sheegay haddayna meesha ayna ragga kaa kaxaynin oo ahaa mid qadarka ilaahay oo ka kala ahaa in adi lagu imtixaamayo marka inay wax khaldan yihiin way dhici kartaa saa adigu waa u shakisan tahay qoyskaaga fiiri qaraabadaada fiiri say reerka usoo ay mataqaana usoo dhexgeli karaan ama xuduuddooda fiiri hadalkaaga kontarool sicirkaaga dib u fiiri nadaafadaada dib u fiiri cuntadaada dib u fiiri raadinimadaada dib u fiiri dabeecadaada dib u fiiri cadhadaada dib u fiiri arju haddaan inta aan kuu sheegay aad dib u fiiriso waxaan isleeyahay cibaadadaada dib u fiiri waxaa laga yaabaa qofku macsi hoose oo aan muuqanin inay reer ka dumiso asagu ogeyn laakiin korka uu ka wanaagsan yahay oo aad iyo aad uga qurux badan yahay bini aadamka dhexdooda uu cibaado badan yahay laakiin waxaa laga yaabaa markuu asagii ilaahay gooni isla noqdaan inuu leeyahay macaasi khaas u ah macsidaasna reerahay dumisaa sidaa daraaddeed dib u fiiri baan ku dhihi lahaa noloshaadoo dhan dib u qiime waadna ku maasan tahay su-aasha inaad iga weydiisay kelimadii aan doortay caawo ahayd al-usratu min jadiid in dib usrada iyo qoyska in dib ay isu eegto oo dib isu fiiriso oo dib usrada iyo qoyska isu qiimeeyaan shaksiguna uu dib isu qiimeeyo ilaahay waxaan kaaga baryay midka soo socda ilahay inuu kugu dejiyo tabaaraka wa tacaala kaana dhigay baan rajaynaya imtixaanka aad soo martay mid ku baastay ayaan ilaahay kaaga baryaya tabaaraka wa tacaala laakiin jawaabtaasi si fiican u dhegayso mar iyo laba iyo saddex si fiican u dhuux iskuna day cillooyinka aan sheegay haddaad qayb ama labo ama saddex ama hal aad kaga sifaysan tahay adigaana naftaada oge inaad dib oo u saxdo isku day markaad saxdana waxaan kuu rajaynayaa inaad noqotay qof weynaatay caqliyan iyo cilmiyan iyo khibrad ahaan kadibna ka faa'iidaysatay wixii horey reerka uga dumiyey wallahu aclam